Ururka Naafada Soomaaliland ayaa sheegay in miisaaniyadda sanadka 2019 ilaa 2018 ayna markii hore waxba ku lahayn, imkana laga saaray iyagoona dalbaday inay la kulmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ururka naafada, ayaa ka hadlay arrintaasi isagoona ugu baaqay in loo kordhiyo miisaaniyadda sanadka. Madaxweyne, waxaan unahay ururka naafada ee la yeeshay Soomaaliland, waxaanay guddoomiyaha naafada Soomaaliland waxaanay daahir jacdiiriye mudane madaxweyne ururka naafada ah miisaaniyadda horena waxba nooma jirin, maantana waana laga reebay. Wax alaaliyo wax aanu gasbanayn ma garanayno. Waxaanu nahay dadka ugu jecelsanaa dadka aad mas-uulka u tahay ee aad u dhaaratay mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan ku codsanaynaa maadaama ururka aanu nahay inaanu la kulanno oo uu na qaabilo annaga oo ka hadlayna baahida ururka, danta ururka iyo waxqabadka ururkaasoo ka hawlgala gobollada Bari iyo Soomaaliland guud ahaanba. Waxaanu leenahay waxaanu iska bixi kari weyna kanadii, waxaanna caaglaystay oo nacuuna qabateeyey oo halkaa noo galay oo naga jaray dhuuligii SNDF oo miisaaniyadda naafada wuxuu ugu jiraa qaadata mana yeeli karo. Mudane madaxweyne, haddii aanu koota weynay oo aanu kootadii qaranka waxba ka weynay miisaaniyadda inaan waxka weyna xaq uma lihin. Waxaanu leenahay sanad cusub baa dhashay, 19 baa lagu jiraa, waxqabadkii shalay baa laga hadlayay xukuumadda, waxqabadkii xukuumadda laga hadlayay naafada waxba uma jiraan. Maaha wax macquul ah. Waxaan leenahay madaxweynayaga, naafada in hoos loo eego oo wax loo qabto baanu doonaynaa, gaar ahaan ururkeega in miisaaniyadda wax loogu daro baanu ku codsanaynaa madaxweynaha. Waanu madaxweynaha la kulanno annagoo cabashada yar u soo gudbinayna madaxweynaha, annagoo la kulannay oo ina qaabili waayeen ma kala yaado SNDF oo yidhi waxba idinma hayno. Wasiirka arrimaha bulshada waanu soo gudbinay cabashadeeda, ma garanayno laba sabab nooga reebay SNDF ugu jirtaba la SNDF naan lagu minhiintii maadaama aan SNDF ahayn. Madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa annagu waxaanu ururkii Soomaaliland, ururka Soomaaliland guddoomiyaha naafada Soomaaliland baa lahay daahir tacdiir iyo laangaro urla kuma dheer. Waxaan doon baaqaygu waxa weeye madaxweynaha la kulanno. Wasiirka maaliyadda waxaan ku codsanaynaa lacagta SNDF qaadato in magaca naafada ku soo baxdaa in ama naloogu daro mid leeg ama naloo qaybiyo. Mise jooga ayaa wax ku qaata mid bari joogtiya mid galbeed joogtina intaa yara tirsane ama afarta ama shanta ama lixda hargeysaanu intaa yaa dowladba joogi baan hargeysa joogi markaa meelay wax ku bixinayaan meelay cid haddii ilaahay idan ka dhigo wax kaga qaad iyo cid meel wax ugu keenayaan mid lama hayno. Maaliyaddiina waa nalaga reeba qaanu xukuumada u dareynaa waxa weeye madaxweynuhu inuu arrinta yada wax ka qabto oo u toos noo arko oo haddii ilaahay idan ka dhigay arrinta aanu ka wada xaajaysano oo haddaanu khaldanahayn aanu halkaa ka baxno haddii aanu xaq u leenahayn haddii aan xaq iyaga helo. Waa Suhayb Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.